ninka cadaaladu garab maray maxkamadda la soo taagan oo dhalaaru maxkamadda la soo taagan oo dhalaa waayo wuxuu kaga dhacay meel ummadnan oo qarana oo Soomaaliland hormuudkeedii ayuu meel kaga dhacay tan iyo wixii ka dambeeyay dhismihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama oo laga joogo in ka badan 54 sano ayaa waxa uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama la kulmay aqabada kala duwan oo soo wajahay isagoo marba marka ka dambeysana si burburayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama intii uu dhaxaysay sanadihii 1990kii ilaa 1990kiina garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama waxa uu ahaa garoonka kaliya ee ka shaqeeya garoomada dhulka Soomaalida ku yeela oo dhan waqtigaasi oo dhulka Soomaalidu ay doogto ka aloonsanaayeen colaada kala duwani tan iyo markii ay timid xukuumadda xisbiga kulmiye waxay soo tariyay ballanqaadyada kala duwan ee uu kulmiyo ku sheegayo in xukuumaddiisu ay hirgelin doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama iyadoo afar wasiir oo iskaga kala dambeeyay hay'adda duulimaadyada ee Soomaaliland ay dhammaantoodba dhagax dhigeen isla markaana ay sheegeen in si dhaqso ah loo dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama ayaan waxba ka hirgelin ballanqaadyadaasi maareeyaha hadda jooga hay'adda madaarada Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama hadda uusan ahmiyad weyn ugu fadhiyin bulshada gobolka Awdal iyo guud ahaan Soomaaliland haddaba qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Buurama ayaan arrintaasi hor dhignay islamarkaana wax ka weydiinay sida ay u arkaan arrintaa waxaan u arkaa arrin cadaalad ahayn ayaan u arkaa arrintaa Soomaaliland halkii lagu aasaasay waa Buurama Buurama inay airport yeelato oo ay shaqeyso cadaalad ayaa ku sugan ninka cadaaladu garab maray maxkamadda la soo taagan oo dhalaaru maxkamadda la soo taagan oo dhalaa waayo wuxuu kaga dhacay meel ummadnan oo qarana oo Soomaaliland hormuudkeedii ayuu meel kaga dhacay war cadaalad hadday jirto maxkamadda la hor keeno haddii kale xirka laga tiriyo reer gelin had bixiyo arrinta waxaan u arkaa ka soo yeedhay maareeyaha in ay tahay arrin aanan meesha ku habooneyn ayna tahay arrin una ka fiirsanin Buurama iyo maaragtay Hargeysa waa lamaga magaalo magaalooyinka waaweyn ee gobolka ka mid ah Soomaaliland ka mid ah arrintaasi isaga ayay ku tahay lafjab dowladda ayay lafjab ku tahay arrintan ninkaa waxaan leeyahay maareeyaha waad geftay gefka ka noqo marka ummad islaam haddaan nahay waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclo wuxuu xadiis ahaan u malaynayaa miidhada iyo urugada gobolkayaga haysata nagama qarsoono horena waan u ogeyn iminkana waan ognaho waad nagu kikicinay waxbaad noogu kikicinaysiin ummaddu qaadan doonno waxa la nagu hayo ee muuqda uma dulqaadan doono cabdhin wey waa keligii aan noolaada wey keligii aan wax qaabsada wey dowladda Soomaaliland ma ahayn reer ma aha waa dowlad wey dowladduna cid kastay leedahay berber wax leedahay airport adeero berbera airportkeega maalintii la furayay isaga aanay furay waxaa ka doonaynaa kolkaas su-aasha uu ku keenay gobolka Awdal uma baahna airport marka mayna dad joogin mayna wax loo baahnayn airportka aad ka hadlaysiin ama uu isagu ka hadlayo anagoo kaliya taa ku filanaya dhallinyartayda oo lacag iska ururina waanan dhisanaynaa nin anaaba lagu qaban haba yaraatay ma jirto Buurama way u baahan tahay airport way u baahan tahay diyaarado inay soo degaan way u baahan tahay shacabkayga inuu ka shaqeeyo warbal dhulkayga eeg dadkayga eeg dalkayga eeg horta ninka waxaan leeyahay ninkan dhogortu ku qaban karayn laysma dhinac taaga haddana kan waxbaba kuu dhimayn dhawdi lama doono annagu haddaan ree Awdal nahay horta arrinka iyagu waa kaas waana hadal murti hadduu garanayo dowladda Soomaaliland waxaan ka dalbanaynaa in ninkaasi degdeg ah hadduuna arrinka apologist ama raalligelin uga bixin in wax looga qabto haddii kale oo ninka waxba laga qaban waayo ummadda dhan mustaqbalkayga wax ka sheegay Awdal uma baahna yidhi airport magaalada Hargeysa markay ta koobaad tahay ta labaadna waxa weeye magaalada Buurama waxaana ceebaba sideedaba Soomaaliland ku ah in magaalada Buurama ay noqoto bilaa madaar.